وزيرك وزارة بيرها إيو ورابك دولة جوبلان جيلي محمد آدن أو أي وهليان وزيرك هولها قود وزيرك كلوميسيغا وزيرك بيها وزيرك حيجينك بيرها إسكو دوبياشا مشروعة أيا دقاح ديجي كنالك ورابك إي بولا بارتري مشروعة كسو كبشادة حسردها إي لوسو غابيو SCRB أيا وحا إسكا كاشان أيا وزارة قرشين تجوبلان وزارة بيرها جوبلان إيو وزارة مالية فدرالكا kanaalka waraabka beeraha oo cabirkiisu gaarayo 6 kilometir ayaa waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka ku nool deegaanka Buulabartire iyo tuulooyinka ku hareereysan ugu horeyn wasiirka wasaaradda beeraha Jubaland oo dhagax dhiga kadib la hadlay warbaahinta Jubaland ayaa ka warbixiyay mashruucan waxaan maanta halkan ku dhac dhigaynaa anagoo ka wakiila madaxweynaha dawladda Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaan يا دمان حكومة ده كنال كيوينا اللغلو إيريا بولا برتيرة اللغو ترقالي إنه كفا إذي ستطه وغيران لباتن كون صدن كون أو قويس أو صوماليا هداي تاي بيرو هداي تاي حولو هداي تاي عبتان هداي تاي نول المجالو مدبا دنبا كنال كان لغو قريبي شانسا نظرود بان دبا جوغني إلهي وكما هاتسان إنو سوري جلية مانتا إن شقديسي مانتا لدغح ديغو أو لب اللابو وحان لأي هاي هنباليو وحان رجيني إنا كوكالو أو ساقال لميدا أما كاتسي باحد وين إن دالك اللغي هر جليو إنا نكبح نبريادا وجيدلو أي دولاد دولادا هاي وحاو يوبيجيو جيدها مدو إنو مريا دالك أن إنا هالكا كوكا قاويني هين ويهبيني مالين توقسانا يان dowladda Jubaland kuma qanacsana waxa halka ka muuqda 40,000 50,000 ee qoys ee maanta lug loo yeeyay eeriyadeeda ku dayacanay Soomaaliyeed ayadoo arinta ka duuleysa juhdi badan la galiyay laga bilaabo madaxweyne ilaa wasiirada ku shaqada leh in kanaalkani uu suuragalo ilaahayna waa suurageliyay waxaan rajaynayaa in laga faa'iideysan doono dhanka kale wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha Jubaland ayaa bogaadiyay mashruucan sidoo kale dadka deegaanka u sheegay inay ka faa'iideystaan kanaalkan waa 6 kilometir 6 kilometir marka baaxadda uu leeyahay wad wada dareemi kartaan marka waxaan rabnaa 6 kilometir ee kanaalkaasi uu marayo iyo intii kale oo la sii gaarsiin karo inaan ka faa'iideysano oo aanan ka dhiganin kanaal baa la soo galiyay waxaan maleynayaa deegaanka hadda aan joogno intaas oo biyo mareen oo kanaalo oo kala duwan ayaa hadda laga helaya oo ku jira haddana waxaad moodaa sidii loogu talagalay ogama inaan faa'iideysanin waxaan rabnaa marka kanaalkan uu ka duwan yahay kuwii hore waxaan rabnaa inuu ka weynaado beer iyo labo cabitaan intaba inuu ka weynaado uu noqdo mashruuc weyn oo dadka deegaanka ku nool oo baaxadda aad aragtaan oo intaas oo kilometar hadda buuxa inay ka faa'iideystaan oo ay ka baxaan bacaan xun iyo jeengadaha ay ku jiraan oo qaxootiga oo hay'ada wax laga sugo marka aad baan u faraxsanahay mashaariicda noocan oo kaleeta ah ee waraabka ah ee journalistka ah ee 6 kilometir in intii laamiga la gooyo la jeexima la sameeyo waxaan hadda ugu dhalanahayaa sidaan beer ku sameysan lahaa oo dhulka aan beer uga heli lahaa marka wasiir waa idin kugu taadi niyadeena waxaan aad u jeclaan lahaa mashruucan miradhalkiisa inaan haddana kasoo qayb galno Cabdiqaadir Axmed Cali Television Jubaland Kismaayo